wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Somaliland Axmed Xaaji Cali Cadami oo uu weheliyo taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida ee Somaliland Nuux Ismaaciil Taani ayaa tababar u soo gabagabeeyay 100 ka mid ah saraakiisha ciidamada qalabka sida ee Somaliland kuwaasi oo muddo 10 bilood uu tababar uga socday dugsiga tababarka Mujaahid Cabdilaahi Askar ee loo yaqaanay Dararweyne. Munaasabadan tababarka loogu soo xiriyay saraakiishan ayaa waxa lagu soo bandhigay riwaayad ay soo bandhigeen kooxda ciidanka qaranka Somaliland ee gaashaan. ugu horeyna munaasabadaasi waxa hadal ka jeediyay gaashaanle sare Xasan Cabdi Yuusuf oo ah taliyaha dugsiga tababarka ee Mujaahid Cabdilaahi Askar oo ka waramay xirfadda iyo aqoonta ay barteen saraakiishan qalin jebisay taasi oo ah buu yiri anshaxa hogaaminta ciidanka iyo sidoo kale khibrad dheeraad ah oo loogu talagalay in ay ku maamulaan sidoo kale waxa dufcadan ay noqonaysaa dufcadii afraad ee ka qalin jebisa halkaasi taasi oo magaceedana loo bixiyay Tawfiiq madaxa hoggaanka tababarka ciidamada qalabka sida ee Somaliland Axmed Cali Tanzania ayaa ka waramay aqoonta iyo xirfadda la baray in aanay ahayn mid intan ku kooban isagoo oo xusay in aqoonta ciidanku ay intaasi ka badan tahay saraakiisha maanta qalin jebinaya waxaan xusuusinayaa aqoonta inay ahayn tii halkan kaliya laga qaatay kuliyada kan waa tababarka iyo waxbarashada way kala duwan yihiin tababarku waqtigu ku bilaabo iyo waqtigu ku dhamaado uu leeyahay tababar 6 bilood tababar 3 bilood tababar sanad tababar 2 sanadood laakiin waxbarashada ma dhamaato taliyaha ciidanka difaaca xeebaha Somaliland sareeyo guuto Cabdi Xirsi oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa ka waramay saraakiisha halkan ka qalin jebisay oo ay kamid ahaayeen 15 sarkaal oo kamid ah ciidanka ilaalada xeebaha Somaliland in ay yihiin kuwa khibradda iyo aqoonta ay soo barteen uga faa'iideyn doona guud ahaanba ciidamada qalabka sida ee Somaliland koorska aanu qaadanay ee aan ugu nimo halkan uu ka yaraa muddada tasaraakiisha kale ciidamada qalabka sida ay galeen waxaan uga yaraa maadaama takhasus dheer iyagu baranayeen annoo ka ayaga waxaan ugu talagalay inaan la tagno xiriyaha wixii takhasus gaar ah in walba la barayo inta ka dhaxaysta ciidanka ayuu baan ugu nimi taliyaha ciidanka qaranka Somaliland sareeye gaas Nuux Ismaaciil Taani oo isaguna munaasabadaasi ka hadlay ayaa ka waramay aas-aaska kuliyada Mujaahid Cabdilaahi Askar ee dugsiga tababarka ciidamada qalabka sida ee Somaliland isagoo oo xusay goortii fikradani ku dhalatay halkan waxay ahaan jirtay xiradii taangiga dawladii hore guuta taangiga deganaa jirtay halkan oo tiir yar ay ka taagan yihiin baan soo maray meeshii baan eegay meeshii baan niyadayga dhacday annagoon waxba hayn baan ka wada tashanay maanta Allah u naxariistay Ibrahim Caydiid waa baanduuliyaha ayoo dhintay baan ka maqan laakiin hoggaanka tababarka iyo taliyaha dugsiga oo markaa hawlgelinta joogay waan joognay waxaan ku tashanay halkan inaan ka dhigno markaa kulleedii ilaahay uu noo sahlay dhismihii baan bilownay كل هول كان مويانه يالك سراكيشة ساحتين معلم ساحتين موي أنت كله وحنكت تجي يقعد لسان أو ديارة أو دمشترن بكتير gabagabadii munaasabadaasi waxa hadal ka jeediyay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Somaliland Axmed Xaaji Cali Cadami oo xusay in ciidamada qaranka Somaliland ay yihiin laf-dhabarta koowaad ee amniga Somaliland isla markaana haddii aan dishibliinka iyo tababarka ka muuqda aanu ahayn mid tabac dheer la geliyay aanay noqdeen kuwa suga xuduudaha qaranka Somaliland way sugeen xuduudii Somaliland ay ku abtirsanaysay way sugeen iyagaana sugay siyaasaddu ma gaari karteen shirarna laguma qaban kareen haddaan ciidamada qaranku jirin inta markaan idhaahdo khudbado iyo arrimo cilmi oo military intaba waa la idin dhigay dalka iyo dadkaba way anfacaysaa shaki ma laha waxyaabaha waaweyn oo ciidanka kanu mutaystay in lagu ammaano waxaa yara ka mid ah weli meel ay tageen markay qabaa'il kale celintii joogtay weli meel ay tageen oo ciidanka qaranku degay oo aan laga soo mahad sheegan oo aan loo mahadnaqin oo aan la soo ammaanin
وحسن إسماعيل محمد حسن شاه عول عبد كاهن تلفزيون كقرية سومالي لان مقالة هرقيسة.